wiilkeena aniga meydkiisa inaa kabiisa lagu duugi in la karfeenay in sharciga la marsiiyey mana qaano meel ugu duugyahayna mana qaano haddayna qabato waxaan u gudbinaynaa habiyo weyne habiyo haddaana maqlaysiino ciddaas abgaal agoon yar waxayna gaarsiiyeen xeerkaas haddayna qabatano habiyo idinka inaa kasoo jawaabtiin larabaa waxaa noo dhexay waa idinka dhammaan akhyaarta meeshaan isugu timid waa nii salaam assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam kadib maanta waxaan isugu imaanay xaqdaro nalaga galay haddaanahay beesh badaad xaqdaradaasoo ah ma diidani in la dilo wiilkeena laakiin waxaa loo dilay si aan sharciga ahayn si aan nidaam ahayn si aan dhaqan ahayn abgaalow hadduu naga dhexeeya dhaqankaas oo ah wiilka wax dilay waa la qasaasi karaa waa la xukumi karaa xukunka muxuu yahay marka shuruudu inuu ku dhaqaaqo ma ahayn in uu waxaa dil ugu dhaqaaqo waxay ahayd bil uu lahaa ninkan in la siiyo dalkiisu wareystaano wuxuu qabo waxa ka maqan wax walba la wareysto muddo bilna ehelka inay is arkaana ama dila isku raacaano ama diyaha isku raacaano maxumo waayahay waxaa lagu xukumay dil dilka markii lagu xukumay waa inay maalinta la dilaya uu ehelka u joogaa oo wiilka la dilay cabdinaasir cabdinaasir daa-uud dilkiisa hal qof oo ehelkiisa ma joogin waxaana ka warhelin idaacadoo sheegayso wiilkaas saakiyaa la dilay haddayna qabato mudulodow hadduuna qabto abgaalow hadduuna qabto hardi abgaalow haddayna qabato arrintaas ka soo jawaaba haddii dhaqan noo tahayne dadka malaa'ig ma ah beri waxbay iska haleynayeen waa in noo dhaqan waxaana runta markaan ishe waxaanoo dhaqan ah inaan saas is yeelo biri shuuta waxaa laga rabaa inuu saas sameeyo inuu todoba bir gudahooda kusoo gabagabeeya hadday wax sameeyaan allaha laga baqo xaqa yahay waa la og yahay ilaahay dartiisa inaan la fiiriyo ummadda xaq soorin ummadda la liidin xaqa sidu yahay waxa lagu fuliyo hal ninoo ehelka oo cabdinaasir daa-uud sheekh xasan ma joogin meesha ciddi kalena waa la wacay marxuunka dhintay kalena allaha u naxariisto wiilkeena dhintayna allaha u naxariisto wiilkeena aniga meydkiisa inaa kabiisa lagu duugi in la karfeenay in sharciga la marsiiyey mana qaano meel ugu duugyahayna mana qaano haddayna qabato waxaan u gudbinaynaa habiyo weyne habiyo haddaana maqlaysiino ciddaas abgaal agoon yar waxayna gaarsiiyeen xeerkaas haddayna qabatano habiyo idinka inaa kasoo jawaabtiin larabaa.